sool saaka guud ahaan bulshada ku dhaqani waxay u dareereen qaadashada kaarka cod bixinta waxaanay ku bilaabantay kaar qaadashadu nabadgelyo kadib booqashada bulshada gudaha magaalada Laascaanood waftiga murashax Dr. Ciro ku boorinayeen sidii ay kaadharkooda u qaadan lahaayeen waxa waftigu u kolayeystay magaalada Xudun oo 38 kiilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan Laascaanood Xudun haatan horteed siyaasadda asxaabta Soomaaliland laabta hal dabala uguma sii daynin. Xisbiga isbeddeldoonka dalka ee wadani iyo xisbiga hore loo jirabay ee 100 maalmood u harsan yihiin kulmiye, Xudun ayay saaka u soo wada kolayeysteen. Magaalada Xudunna toobiyaha isbeddeldoonka reer sool hore u qaadeen, baro ayay saaka dheerayd. Wufuudda labada xisbi waxaa Xudun ku soo horreeyay xisbiga kulmiye oo ay galbinayaan kolayo gaadiidka gaashaaman ee ciidamada qaranka ah waxaanay ku hakadeen xarunta dawladda hoose ee magaalada Xudun halka xisbiga wadani reer Xudun wada jir dad iyo gaadiid dibadda ugu soo baxeen sida dul iyo daafba idin muuqata duleedka magaalada Xudun ayaa soo dhaweynta waftigu ka bilaabantay halkaasoo murashaxaya waftigu dadweynaha salaan ugu soo degeen intaasi kadib waftigu waxay gaadheen gudaha Xudun dadweynuhu iskood meheradaha ganacsi iyo guryahoodaba waxay ugu soo faaruqiyeen soo dhaweynta waftiga jawiga magaalada Xudun iyo dareenka soo dhaweynta simxaddu samada ayay ku shareernayd halku dhagiyo ka maqraati kacayay heerka dareenka dadweynaha isbeddeldoonka ah ee reer Xudun ayay dadku wada jir yar iyo weyn ugu qowlayeen gobolka Sool gobol lagu kala calaf qaaday Xudun magaalo aan ciidi xisbiga wadani ku laba ahayn waa fariimaha maxsuulka taageerada gobolweynaha Sool ee xisbiyadu ku baratamayeen fariinta wacyigelinta ee kaarqaadashada ay isugu biyo shubanayeen labada xisbi ee wadani iyo kulmiye isugu awood sheegashada Sool iyo ku gacansaraynta wadani waxaa barbar socotay sida labada wafdi ugu kala dhow yihiin quluubta shacabka taasi oo ay tusaale u ahaayeen wafdiga xisbiga talada haya ee kulmiye iyo kolayada ciidanka ee ammaankooda sugayay Xudun kaadiidka ayay ku dhex mareen halka wafdiga xisbul mucaaradka wadani dareen wadaagta ay shacabka la yihiin sas iyo baqali'i darafka dacal dadweynaha la lugeeyeen waxaana labada wafdi u kala muuqdeen xisbi hor qabataynaya shacabka jeestay waa kulmiye iyo xisbi calmashada isbeddeldoonku u cimaamaday waa wadaniye oo hoggaanka u haya shacabka haatan ka jeestay godkii hore loo jirabay tamashliya damaashaadka reer Xudun ku qaabileen xisbiga wadani oo sidaasi ahaa kadib waxa xarunta Xudun ee wadani wafdigu kala hadleen bulshadaasi kahor kelmadaha wafdiga waxaa mowqifkooda taageero halkaasi ka cadeeyay gadhwadeenada iyo waxgaradka magaalada Xudun. Waxaanu nacnay beentii kulmiye waanu nacnay ma doonayno dadka waxaanu leenahay ha loo codeeyo xisbiga cusub ee isbeddeldoonka ee nadiifta ee aan dhibaatada iyo problemka aan ku faanayn aan dhiigga daadinayn ee sida Muuse Biixi ugu faanayo mujaahid baanahay war muqof islaama lagu jeedaa yaa oran kara waa lagu jeedaa mujaahid maaha waa beenti wey ma rabno anagu ninkaa mujaahidka sheeganaya ma doonayno waxaanu rabnaa ninka isbeddelka doonaya cabdiraxmaan cira aanu doonaynaa inuu madaxweyne noo noqdo dadka reer Soomaalilandna waxaanu leenahay madaxweynaha waa inaad ugu ridaan codka cabdiraxmaan ciro waa inaad ugu ridaan waayo waa nin waddanka ku soo celin karaya isbeddel iyo horumar aad baan u salaamayaa aad iyo aad baan u salaamayaa bismillaahi raxmaani raxiim waanu soo dhaweynaynaa xisbiga wadani aad iyo aad baan u hambal yeelaynaa waxa weeye mar haddii ay doorasho jirto waa baxaaraani cid la duro waxaanu leenahay oo aanu kaga baydhin xukuumaddii jirtay waxaanu kaga baydhinaa runlaan xisbigan waanu hambal yeelaynaa waanu taageeraynaa diyaar baanu nahay iyagana waxaanu ka doonaynaa abaalka iyaga inaynu maryaan
أو شيء هذا سيدا نورا قبلني أفيانك بلا حطم بانا أساسي حطم نوانا إنك يقولك هو الرئي تاقي محمود عاتي اللي هذا بانا وأنه كسار لويننا مدن ملحويني ملحويني مستقبلك بين أفر سنوات بأنه كل ميلا هين صاقل هاتشابين هادئين وأنه سوردتي ما أنت أنا حبت يا بحال كي تون رير سومال لأن وابا أنا واتو ولا شيء وأضي يا هبر يا أبتي يا ينابتي وأن كسور لوين إن تجمل أنت على أجي وها أي وها لانت هاي حسبي جا إسبدال دون كاه وضني لين عوفت جا حسبي جا وضني مرشح أي مسؤولين تسافر ككو هلين يسي وحي بلشدة حضون أعدين إن لقاري حلقي سومال لأن لوذلي هاي وذكر لاردت بلها تاسين أي كوب شاريستان إسبدال سن وحيا دد حسبية كلا سمعيان إن أي كارر كوروريان ددك أو كتشبيان كارر كني واقوة حل دبانا دا كود دوران لهايدين واقوة قولها الدقان كود دوران لهايدين واقوة مدحوينا كود صوصاري لهايدين مدحوينا الله حساب تنتان مركز عدكا قوليبتو أو سيسو إلهي حتين واتكاش كتين كرتا هدو واحد كوب بلانتين كبحو وحن إلهي كرة شينينا عبد الرحمن أنو كنا غان نين إلهي يغاني نو يهي نمان بين غوني نو يهي نين روني دون كلا دقم يهي نو يهي بنتي فرحة بطني ده سندها بدن ليدين شيء إن شاء الله تعالى وعد ما نيسا ومد رير سومال لان دولد مدايسا ولا عليسا السوك كانتا وحقبتا حولها ذاتك شعب كان لغا أوروريا أما لغو ديغي u haysa aan ka cunino nin jeebkii ku dhicine wax ugu qabta baan rajaynaynaa ilaahay waxaanu leenahay ilaahow noo door abdirahmaan waxaanu ku naqaan run waxaanu ku naqaan alla yaqaan waxaanu isagana leenahay waa ku dhiibaya ilaahay ummada u xaqsoor meel kasta ay joogtaba waxaanu baahanahay inaan qofna seegin fursada aynu qaato kaarkiisa codbixinta waanu ka xunahay iyadoo maanta la bilaabayay bixinta kaararka إن حرامي هي كارك اللي جوبي حنا يقار كود وفود حساب كله لو سود ويجد في كارك قاضن لها لو ديدو تاب حنو ديني نا كوميشنك وقف قبتنو يجينا وهانو الشعب قال لنا دول قاطع حس بقى سمودي سو حوي إنه السماء يقرن أينو وضل لنا هاي وأن بيل قولي لهين وأن ديغان قولي لهين وأن قف قولي لهين وحانو بلان قادينا إنانو شعبك أسنانو كتكرق شوغا يكا حدن شوغا يكا تليح شوغا يكا هرقيس شوغا يكا برع شوغا وحانو دوني ناسي سيمن إنا وقايب قاتان دالكا أو ديهيسه حلال كقرن كوا يدي ودفرين.